بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا وناكسن داوديال ميل والبو جوجتان halkani waa markhaati TV kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo 19 bisha Maarso sanadka 2023 dawada shaqeymaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeenan qaybtan waxaynu diradda ku saari doonaa in ka badan 800 oo kun oo muwaadiniinta reer waqooyiga Korea oo ku biiray ciidamada dalkaasi si ay ula dagaalamaan Mareykanka xiisadda iyo cabsida dagaal ee la soo sheegayo barnaamijka warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaan idinku soo gudbin doonaa sidoo kale daawadayaal barnaamijka waxaan idinkugu haynaa hadal hayntii ugu darneed oo ka dhalatay amarkii madaxweyne Putin la sheegay in lagu soo xirayo oo ka soo baxayay maxkamadda ICC-da waxaan idin soo gudbin doonaa Mareykanka oo aad ula dhacsan amarkan soo dhaweeyay Putin oo ku tilmaamaya daandaansi dagaal maxaa dhici kara amarka kadib mar kale soo dhawaada daawada haddaad nagu cusubtaa fadlan nagu soo biiro channelka subscribe inoo saar furo gambalelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya mahadsanid barnaamijka ayaynu guda gelaynaa dadka wax indha-indheeya ayaa aaminsan in wareeg cusub lagu soo kordhiyey fagaaraha ay isku hayaan Ruushka iyo wadamada reer galbeedka kadib markii maxkamadda caalamiga ah ee dambiyada dagaalka ay soo saartay amar lagu soo xirayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo lagu eedeeyay kulug lahaanshaha dambiyo dagaal iyo kuwa kale oo ka dhana bini'aadanimada oo laga geystay wadanka Ukraine amarkii lagu galay gudaha wadanka Ukraine go'aankan ayaa u muuqda mid sii horinaya dabka ka dhexshadan Moscow iyo caasimadaha reer galbeedka oo soo dhaweeya go'aankan iyadoo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu sheegay in amarka ay ku bixisay maxkamadda caalamiga ah ee dambiyada madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu yahay mid xaq ah maadaama uu si cad u galay dambiyo dagaal arrintan ayaa timid kadib hadal uu jeediyay xiriiryaha maxkamadda caalamiga ah ee dambiyada Karim Khan kaasoo ahaa in ay suuragal tahay in mar-uun maxkamadda la soo taago madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin sababtoo ah ma jiro qof ka sarreeya la xisaabtanka kuwa geystay falalka xasuuqa dambiyada ka dhanka ah aadanaha ama dambiyada dagaalka yiri caasimadaha reer galbeedka aad ayay u soo dhaweynayaan go'aanka maxkamadda ee lagu soo xirayo Putin halka Moscow ay aad u dhaleecaysay maxkamadda iyo go'aankeeda talaabo khatar isagoo ka hadlaya halista ay leedahay talaabadani danjir Andrei Baklanov oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka diblomaasiyiinta Ruushka ayaa wareysi u bixiyay waxa uu ku sheegay inay noqon doonto wareeg cusub oo sii xumeynaya xiriirka Ruushka iyo reer galbeedka inkastoo uu xaqiijiyay in talaabooyinka noocan oo kale ah ay ahaayeen kuwa la filayay inay dhacaan Baklanov ayaa wuxuu intaasi ku daray in rajada talaabadani ay ka dhigtay in dadka siyaasadda indindheeya aysan ka hadlin nuxurka go'aanka maxkamadda taas oo ay raadinayaan waxa ay tahay in Moscow ay sameyso si loo joojiyo talaabooyinka noocaasa wuxuu sidoo kale tilmaamay in dhinaca Mareykanku ay abaabuleen wuxuu ku tilmaamay ficil tiyaatar isagoo tix raacaya go'aanka maxkamadda caalamiga ah isagoo ku nuxnuxsaday isla mar ahaantaana in go'aankan uusan saameyn ku yeelanin dagaalka ka socda dhulka Ukraine laakiin waxa uu sheegay suurtagalnimada inay jiri karto xal siyaasadeed oo aan macquul ahayn sidaas awgeedna natiijada dabiiciga ah waxay noqon doontaa in la sii wado dagaalka muxuu ka sharci ahaan ka dhigan yahay go'aankan dhanka sharcinimada go'aankan qareenkii hore ee maxkamadda caalamiga ah ee dambiyada Diala ayaa waxa ay sheegtay in kastoo go'aankan aan la fulin doonin mustaqbalka dhow haddana in uu ku fadhiyo qiimo weyn oo sharci ah sababtoo ah amarada soo qabashada ma dhaafaan muddada iyo qaanuunka xadidan iyadoo xustay in maxkamadda dambiyada ay gabi ahaanba ka madax bannaan tahay qaramada midoobay iyo go'aanada garsoorayaasha Diala waxay tilmaantay in kiiska kaliya ee ku daahi kara habsocodka maxkamadda caalamiga ah ee heer garsoor ay tahay in golaha ammaanka ee dalalka xaqa u leh diidmada qayaxan in dib loo dhigo habraaca garsoorka ilaa inta arintu ka shaqeynayso danta nabadda iyo ammaanka caalamiga ah laakiin xaaladan weligeed ma dhicin taariikhda sida ay sheegtay jawaab degdeg ah dhinaca Mareykanka danjira William Courtney oo ah kaaliyihii hore ee madaxweynaha Mareykanka ee Ruushka iyo Ukraine wuxuu arkay in go'aanka maxkamadda dambiyada uu wax u dhimi doono sumcadda Putin iyo Ruushka waxay sidoo kale gacan ka geysan doontaa in Ruushka uu ogaado in gardarada ka dhanka ah Ukraine ay magdhow ka bixin doonaan tani waxay soo dedejin kartaa Putin inuu qaato go'aan macquul ah oo uu uga baxo Kiev wuxuu aaminsanaa in go'aankan uu taageersan yahay is-afgaradka iyo midnimada dalalka reer galbeedka si ay uga caawiyaan Ukraine in ay iska celiso gardarada Ruushka sidoo kalena waxa uu taageersan yahay mowqifka midaysan ee reer galbeedka iyo cunaqabateynta ay ku hayaan Ruushka waana tan ka dhigaysa saameynta talaabada mid muhiim ah dhankiisana mas'uulka midowga Yurub u qaabilsan siyaasadda arrimaha dibadda iyo ammaanka Joseph Borrell ayaa ku nuxnuxsaday in go'aanka maxkamadda caalamiga ee dambiyada uu bilow u yahay in Ruushka lagula xisaabtamo dambiyadii uu galay
dhanka jawaabta Ruushkana waxa ay ka timid dhinacyo kala duwan oo rasmi ah sida afayeenka Kremlinka Dmitry Peskov oo ku tilmaamay go'aanka mid daandaansi ah oo aan la aqbali karin isaga oo ku nuxnuxsaday in waxa ay soo saartay maxkamadda caalamiga ah ee dambiyada aanay wax qiimo ah iyo sidoo kale muhiimad toona lahayn dhinaca Ukraine wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba ayaa sheegay in dhammaan dalalka saxiixay heshiiska Roma ay ku qasban yihiin sida ku cad qoraalka ICC inay xiraan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin haddii uu ku sugan yahay gudaha dhulkooda wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Kuleba hadal uu siiyay warbaahinta gudaha ayuu sheegay in Putin si sharci ah loogu soo oogay dambi dagaal markii ugu horeysay weli daawadayaal barnaamijka falanqaynta xogta caalamka ee kaga imaanaya markhaati TV ayaa daawanaysaane markana Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in ka badan 800,000 oo kun oo muwaadiniin ah ay si mutadawacnimo ah ugu biireen ciidamadooda si ay ula dagaalamaan Imbraadoriyadda Mareykanka sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi waxayna arrintan imaanaysaa 2 maalmood kadib markii ay Pyongyang tijaabisay gantaal plastic ah oo isaga kala gooshay qaaradaha wakaaladdu waxa ay tilmaantay in dhalinyaradii isxilqaantay ay ka go'an tahay inay si naxariis daro ah u baabi'iyaan dhibaatooyinka dagaalka sidaas daraadeed ay ku biireen ciidanka difaaca dalka wakaaladda ayaa waxay intaasi ku dartay in ka badan 800 oo kun oo isugu jira saraakiil iyo arday ka kala socday dalka oo dhan ay si mutadawacnimo ah ugu biireen ciidanka Kuuriyada Waqooyi ee difaaca dalka sawiro uu soo bandhigay sarkaal ka tirsan Kuuriyada Waqooyi oo lagu magacaabo Rodong Singmung ayaa waxa uu muujinayaa dhalinyaro u dhalatay Kuuriyada Waqooyi oo safaf dhaadheer ku jira si ay magacyadooda u diiwaangeliyaan dhinaca kalena kadib hal sano oo la arkayay tirada ugu badan ee tijaabinta hubka iyo hanjabaadaha nuclearka ee sii kordhay ee Pyongyang, Seoul iyo Washington waxay sare u qaadeen iskaashiga xagga amniga waxayna toddobaadkan bilaabeen dholatuskii military ee ugu weynaa muddo 5 sano ah Kuuriyada Waqooyi ayaa dholatusyadani u aragta kuwa ah daandaansi weerar waxayna marar badan ka digtay inay qaadi doonto tallaabooyin adag oo ay kaga jawaabayso wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee KCNA ayaa ku tilmaantay dhaqdhaqaaqyada socda inay yihiin isku day oo Mareykanka ku doonayo in lagu horiyo dagaal nuclear ah iyadoo xustay in 100,000 oo qof la qoray si looga jawaabo Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay Khamiistii inay tijaabisay gantaal nooca plastic ah ee qaradaha isaga kala goosha oo lagu magacaabo Hanson 17 wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in tijaabada gantaalkani ay digniin adag u tahay cadawga si ula kac ah u sii kordhinaya xiisadda jasiiradda Korea toddobaadkii hore hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ku amray ciidankiisa inay xoojiyaan dholatuska military ee lagu diyaar garoobayo dagaal dhab ah daawada aragtada qaybta hoose commentiga noogu mahadsanid barnaamijka falanqaynta xogta caalamka ka daawaneyseen markhaati TV qaybta wanaga inta qaybta xigta barnaamijka tan ku kulmayna nabadgelyo assalamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh